أنا وأودان كل عشرة مليه ولا إيه عقد شغلي ولا إيه دارتي ولا إيه هنشبي قولي جاي مس يحضر بدنا با هبين والبوالة يورنا ولا إيه دارتا وحويدت لا درتي اسمع الرباع أنت وحلا إيه يا قبطو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا وحلا هذا كتب علي أحمد كردلتي أيل هذا نشوك تجروي وحان usoo booqday oo u imi warbaahinta daljir cabashadaas waxaan kaga cabanayaa cadaalad xumo igaga dhacday aniga oo ilma yar oo indhala haysta oo 5 jir ah leeguna yiri gabar aan habar yar oo ahay oo Mareykan joogta ay igu tiri waxaan kuugu samaynayaa ilmahaas indhahala siboosar dibadda ah maadaama dalka wax lagaga qaban waayay aan indhaha loogu soo daaweeyo wiilkaas oo inta ka hor garoowe oo dhan iyo inta nugaal joogta ay og tahay isagoo 6 bilood jiray aan u qaaday Yaman hantidii aan ku qaaday wiilkaasna ay lahaayeen shacabka ku nool gobolka nugaal siiba garoowe hay'adaha iyo wasaaradaha ka dhaxow iyagoo ii urushay lacagtii aan ku qaaday oo aan Yaman ku geeyay markaan soo ceshay ka bacdina la yiri wiilkii wuxuu u baahan yahay misana dibad in loo dhigo xaaladaas haday ila soo diristay gabadhaas aan habaryarta u ahay oo Mareykan joogta oo Aamina Cali Xuseen la yiraahdo ayaa waxa ii soo bandhigtay in ay wiilkii suboosar iigu raadiso dibadda waxa weeye aniguna waan la qaatay arinta haday ii soo jeedisay waxaan soo didhaabay tiri ugu horeyn emailada waxaad emailka ii soo gelisaa wiilka sawirkiisa warqadihiisa caafimaadka wixii xoga oo wiilku u leeyahay si aan ugu raasho arin caafimaad haday bil amal adigu bil iyo bar igala maqnaydna way ii soo jawaabtay waxay tiri waxaan ku helay suboosar Canada waxaan rabaa aniga iyo nin ila shaqeynaayo oo aniga ila jooga in aad soo dirsatid wixii warqadaha iyo dacwada lagugu soo sameyn lahaa dabadeedna adiga iyo 5 caruur aad tagtaaniin meesha la yiraahdo Uganda sidii baan yeelay muslim baan dhex maray magaaladaas iyo dadkaasaan qaaraantay ilmaha indhaha oo walba xaaladiisa lala socday waxa weeye marka sidaa haday ahayd waan helay adigu wixii lacago iyo aan u dirdiri karay baan u diray waxay tiri ninka lambarkiisa waa nin ila shaqeynaayo anigu nimaan aqaan ma aha Mareykan waligay ma tagin cidaan iyada ahayni iima jirin aqoon uma lihi ninkaas aragti uma lihi waxay tiri ninkaas anu ila shaqeynaayo lambarkaas uu leeyahay magacaas uu leeyahay ku soo dir wixii aan ku iraado ku soo dir sidii baan ugu diray haddaan dhowr beri ugu diray lacag dhowr jeer maalintii dambe ila soo hadashay waxay tiri waxaad ku soo dirdhaa lambarkayga lacag $1 waan ku diray misana waxay tiri dhowr jeer oo kale ila soo hadashay waxay tiri intaas loo baahan yahay adigu waan ku dirdiray almuhiim adigu wixii aan garoowe ka diri karay waan ka diray waxay tiri taga wixii aad haysataan xaraashta hadaad guriyo iyo boosas iyo wax leedihiin muslimkaaga dhaxmar waxaad samaysaa sidii aad isku dabari lahayd adiga caruurtaasu kambaala u tagi lahayd hadii aad kambaala tagtidna sharcigii aniga qaba kharashkii aan kugu kaxayn lahaana aniga qaba waayahay baan iri wax allaale waxaan haysanay iyo waxaan haaban karay waxaan deen qaadan karay waxaan muslimka urursan karay waan urursaday Uganda tagi waxay tiri way ila soo hadashay waxay tiri waxa laga rabaa in aad samaysatid warqado qaxootiyeed kaar qaxootiyeed waan samaysan waxay tiri waxa laga rabaa inaad warqado samaysid caafimaad wiilka inaan wadanka waxba lagaga qaban karin waan samaystay maalintii dambe ila soo hadashay waxay tiri habaryaray waxa laga rabaa lacag 7,000 7,000 baa hawshaadi ku soo gabagowda laga rabaa 3,500 anaa ka bixinaayo 3,500 na adigu soo dirso sidaa haday tiri waan diray 3,500 markaan u diray garoowe waan la soo hadlay deyn baa la iigu soo qaaday wali alaana waa la iigu leeyahay hadaan la ii soo diray lacagtii waan diray markay sidaa ugu tagtay lacagtii oo isku ogaatay lacagtii inaan diray afkeedana ay iga tiri 3,500 baan ka bixnay 3,500 na soo dir oo lacagtii aan diray bay baloogi saartay walaa lambarkii ninka oo ay lahayd wax ku soo dir walaa keedii sidaa haday ii gashay
waxa way aniga meel aan u dhaqaaqo waa aqoon waay dal iyo daraftoona ma aqaan ilmo yar oo xanuunsan oo indhala baan haystaa xaaladdu waa igu xumaatay hanti ma haysto qof miskiin baan ahay awalba wixii meelaha aan ku tagay muslim baa ii urushay iyo boosas aan lahayn adigu aan wixii hantidayada ahayd aan xaraashanay anagoo qaxootiya oo aan dalkiina wax noogu haray oo naga dameeya aysan jirin wax meeshii aan ku haysanaana aysan jirin bay baloogaana saartay waxaan sameeyay muslim baan u cawaansaday masaajidka ku yaala Uganda nin yaqaan baa yaqaan oo tawxiid la yiraahdo ayaa waxaan loo ka ururshay lacag dad community-ga Soomaalida oo joogta baan dhex tagnay masaajidkaas lacag baan loo ka ururshay caruurtiina waa layga reebay aniguna waxaan idhi garoowe baan aadayaa hal lay nooliyo si aan ku helo gabadha xogteeda hanti bay ku leedahay garoowe hantideedii baan u tagayaa markaa ka bacdina iyadaa soo hadlaysa sidii baan yeelay garoowaan imi waxay lahayd dhul wareegsan oo 25 oo ku yaala iskuulka alwaaxo wadada xabiibo qorax ka soo baxa sugunta ka ah bay lahayd iyo boos waa bari ku yaalay oo guri dhisan guriga way gadatay intaan maqnaa booskii baan ninkii wakiilka u ahaa ku qabsaday waxaan aniga arintaas ay igu dhacday gabadhi blog bay saadhay meel aan kala xiriiro male meel kale aan aqaan male dhacay dhibaatada inta leeg baa igu dhacday ilmahayga Uganda ay joogaan qof bareer baahay islaamiyada Soomaaliyeed dhibaatada inta leeg baa igu dhacday shariicada Ilaahay baan rabaa inay gabadhaas iga baxdo adigu adeeradeed iyo tolkeed ehelkeed baan u dacwooday oo gaalkacyo jooga adeerkeed baa yimi in adeerkeed baa yimi waxa la damay arintii sulux lagu galo sulixi waa ay diid maadaama ay sulixi diiday adeerkeed iyo anaadkeed way ka xeeyeen maxkamadda ay geeyeen Cabdinuur oo jaamac baa la igeeyay waxa la yiri arintaas waxaan rabnaa maxkamadda shariicada Ilaahay labada qofina waxay ugu qaybisaaneen ay kala qabaaneen waxa la yiri ma xuma Cabdinuur waa aqbalay wuxuu yiri idinka waaridka gabadha u ah ehelayadeediina maxaad arintaa ku ogtihiin waxay yiraahdeen wixii ay yiraahdeen xakunka buu ku yaala afkaana ka sheegaya waxay yiraahdeen annagu meel ay lacagta ku kala qaadanayeen ma aan ogin laakiin dareenka iyo xogta aanu hayno baa waxay tahay dhibaatada inta leeg reerka Kambaala iyo qarxis iyo garoowe inta ka dhaxaysa kala yaacsan dhibaatada inay gabadhaas u geysatay sida haday ahayd xakunkii adigu waxa la raadshay xogti baa la raadshay gabadhii waxa la yiri maxaad arinta ka qabtaa maxkamadda baa wacday waxay ku jawaabtay maxkamadda ugu jawaabtay anigu Mareykan oo joogay qof maxkamad Soomaaliya waxba igama qaadi karto waayahay baa la yiri maalinkii dambe bay misana soo celisay ninkii baa wuxuu yiri sabroloogi guriga la iga qaaday oo maxkamaddu iga qaaday sila cala alligeed bay ku soo hadashay maxkamadda la soo hadashay waxa la yiri ama imow ama wakiil samayso wakiil baan samaysanayaa bay tiri wakiil bay samaysatay wakiilkeedii baa lawyer qabsaday anna lawyer baan qabsaday dacwadii sidii bay ku furantay gabadhii waxay soo istaagtay in ay tiraado ma aqaani ma kaxayn hanti kama qabo shilin iyo kumi ay leedahay ma arag wax haba u yaraatay arinta aan ka ogahay dooc iyo dareen midna ma jirto waxaan sameeyay waxaan soo saaray rasiidadii haduu email yahay aan sawiradii caruurta ku jiraanin waa kuwaas hadii ay ku jiraan email-adeedii waa kuwaas caruurta iyagoo ay ku yaaleen hadii email-ada ay yihiin wixii lacagta aan ku diray wixii oo dhan baan keen dahabshiil baan ka soo saaray email-adina waan soo saaray waxaan email-adii hadii la arkay lacagtii dahabshiil laga soo saaray oo magaceedii iyo magacii ninka iyadoo ay keentay uu ku yaalana waxa la yiri arintan ka war waxay sameysay dib bay isugu noqdeen ninkii ay lahayd ma arag oo anigu ma keenin oo isma barin ay lahayd bay waxay sameysay warqad inay ka soo qorto ninkii iyadoo iska dhigaysa bay waxa la yimi ninkii wakiilka waxa warqad la yimi wuxuu yiri anigoo hebel waa ikan warqadan baabu soo qoray ninkii hebelha wuxuu leeyahay anigu gabadhaas isma kaaya barin annaga isbaranay annaga iyada sponsorka annaga dhexdeedaan isaga dirsanay gabadha aaminaha shuqul nagu ma laha sida haduu yiri gudoomiye wuxuu fiirshay rasiidadii aan keenay lacagtu intay dhan tahay iyo lacagta warqada ku qoran intay dhan tahay way iskeeni waayeen wuxuu yiri ninkaan aad warqada ka soo qorin isagoo live ila hadal siiyay maxkamadii baa la hadal siiyay maxkamadii waa codkii ka duubtay wuuna yaala hadir codkii wali wuu yaala darajada koowaad codkii baa laga duubay waxa la yiri ka waran arinta wuxuu yiri aniga gabadhaas iskaaya bartay iyadaana isu kaaya keen arintaana iyada ka dameysay oo wadatay sida ala alligeed aniga xageed degantahay baa Mareykan baan deganahay gabadhaas aanu meel wada deganna tan ma waa taqaana ma ya telefoon inaan kala hadlo maahan leeyf ma aqaani biir sidaas haday dhacday xukunkii waana la dhaariyay xukunkiina waa ii dhacay
wixii lacag ahaa oo kharash ahaa oo iga baxay iyo wixii aan u dirana waa la iigu xukumay shariicada Ilaahay gabadhi racfaan bay qaadatay waxa ninkii wakiilka u ahaa racfaan buu qaatay racfaankii haduu qaatay oo maalin la dhageystay ninkii waa tigay waa dhuuntay turgi buu aaday isagoo aan maxkamadii wax cudadaara u keensan oo aan oran waa tagaya ninkii lawyer-ka ahaa baa yimi wuxuu yiri aniga dacwadii wadaaya maxkamadii waxa la yiri adiga dacwadii soo gabagabaysta maantii dame haduu yiri la soo gabagabaysta anigana uu qareen ii yahay ninka la yiraahdo jarkumaan uu qareen ii yahay iyadana uu ahaa Saciid Sheekh Saciid uu ahaa waxa la Sheekh Saciid oo arintii waa gabagaba soo gabagabaysta anagu gabagabadayadii waa soo qoran isagii waayeen wuxuu yiri anu ma gabagabaynayo maadaama wakiilkiina ka maqan yahay islaantii baan wacaya iyadoo ha timaado gabagaba kale anigu uma hayo waayahay baa leey waa loo cudadaa anagii la yiri soo gabagabaysta buu misna garsoorihii arintii uu yiri gabagabaysta hadana dib noogu dhig waxaan niri dib uma dhici karo arinta aad tiri gabagabaysta oo anagu aanu gabagabadayadii keensanay muxuu dib noogmay waa loo dhigayaa waan qaadanay gabadhii 5 bilood iyo dhowr iyo 10 habeen bay maqnay way timi hadii ay timi ma ay garbax uma iman waxay u timi in ay booskeeda afduubato loo afduubo si dhaca ay booskeeda ku qaadato gadato tagtana in ay shariicada maxamadiya arintayda kaga baxdo uma ay iman waxay ku soo degtay oo u timi guriga ninka la yiraahdo Maxamed Xareed Xeer Ilaaliyaha ku xigeenka iyadoo staff lagu wado bay maxkamadii timi waxay sameysay iyadoo aan kiiskii maxkamadda racfaanka la gelin maalin hadii la galay horey waxay ka bilowday iyadoo kiiskii aan la gelin oo la dhageysan in ay maxkamadda sare warqad u qorato u tagto ay tiraahdo bogcadda xanibaada iiga qaada bogcadda oo darajada koowaadna xanibtay racfaankuna xanibeen maxkamadii sare sheekadii way ka aqbashay gudoomiyaha hadda ku siismaha oo jooga wuu ka aqbalay wuxuu sameeyay warqad buu u soo qoray wuxuu yiri bogcadaada waad u madax banaan tahay maxkamadda darajada racfaankana ula taga waa inay idin ansixiyaan waxa ka diiday gudoomiyihii racfaanka iyo waxa diiday muxuu ahaay garsoorihii hayay markaa kiiska Maxamed Nuur Faarax wuxuu yiri anaga arintan kiiskan anagu na jooga idinka idin ma gaarin kiiskiina hadda go'aan kama soo bixin ma fasixi karno bogcada ninkii la oran jiray Maxamed Xareed gabadhii buu soo raacay isagii baa gabadhii hormuud u soo noqday maxkamadii racfaanku yimi anigii buu ii hanjabay edab ma qabtid buu yiri kaalay ka garbax dadka maxkamadda dhexdeedii racfaanka isagoo dhex taagan waxaan aniga kiiskayga waa madani Maxamed Xareedo mana soo gali kartid maxaa aniga kiis baad aniga ii haysaa maxaad ii leedahay kaala garbax gudoomiyaha racfaanka aadan iyo ninka la yiraahdo Maxamed Nuur Faarax baa la hadlo waxa la yiri waad ka gardarantay waayo adigu kiisu ma haysid garbaxna ma oran kartid sidii buu ku tagay kiiskii baa la qaaday ma dhageysi baa la damcay in loo sameeyo maadaama kiisku uu burburay oo 5 bilood iyo 6 bilood iyo baf oo isagoo gabadha la sugaayay dabadeedna karoonihii intuu maxkamadii xiriir 2 bilood iyo dambe hadana la sugaayay kiiskii wuxuu ku tagay intii racfaanka uu yaalay sanad bay noqotay aniga muxuu ahay qareenkaygii baa soo yimi wuxuu yiri maadaama kiiskii uu hal sano maxkamadda yaalo wax laga xogtii hore laga muxuu ahay laga tixraaci karaa ma jiraan waxaan sameynaynaa maantana xogtayada dhan oo muxuu ahay baanu marsanaynaa berrina waa gabagabaysanaynaa waxa ka diiday garsoorihii kiiska hayay ma laga dhageysanayo wax buu yiri muxuu ahay cod muxuu ahay istifaaca oo laga dhageysanaya ma jirto waxaad sameynaysaa waad gabagabaysanaysaa ma gabagabaysanayno biyo waayo anaga xog maxaa hal sano buu kiisku oola maxaa laga garan karaa maxaa laga tilmaami karaa kiiska maantana waan dul maraynaa oo wixii waxaan sheeganaynaa muxuu istifaaciyaga barina waan gabagabaysanaynaa ma buu yiri warqadihii markuu saa ugu dhigo warqadihii ku soo tuur ninka la yiraahdo qareenkaygu wuxuu yiri garsoore waad iga duran tahay kiisna aniga ii qaadi maysan iriduuna ka bax maadaama uu sidaa yeelay wuxuu sameeyay 6 bilood buu u jaray muxuu ahaay qareenkaygii anigana intuu isoo wacay 5 saac iyo bar anoo guriga joogo wuxuu yiri kaale qolo kiiskii waxa lagu jiraa hoolkii waana la gabagabaynayaa soo gal waxaan goormaan soo galaa 5 saac iyo bar weeye gurigaygii baan joogaa waa bari dabadeeda anigu si qareen baan lahaay qareenkayga ma lahash qareenkaaga 6 bilood oo shaqo joojinaan ku sameeyay hadaa maaniga oo qof shacab ah baa waxaan la doodi karaa qareen waa la doodi ka dhaay ma iimaanaysa haayo ma iimaan karo baani waayo anigu qareen lama doodi karo ilaahay shariicadiis anigu qof dumar ah waliba ah hadana shacab nin qareena oo maxkamad inta ka soo shaqeynaa lama doodi karo maxaa lacagtu iga baxayso qareemada u qabsanay hadan qareen iska difaaci karo ma iska difaaci karo waayahay nabaday buu yiri
iska joogay subaxdii baan imi warqad cabashaa baan soo qortay maxkamadda saraan geystay subaxdii buu iyagii isugu yeeray qoladii u yeeray hawlku xafiiskiisu ugu yeeray wuxuu yiri gabagabaysta idinka kaliya waayahay baa la yiri gabadhii waxa la yiri waa lagu dhaarinayaa inaadan dooc iyo dareentoona arinta aadan ku lahayn waan dhaaranayaa bay tiri maxkamadii ba kitaabka u soo kala bixisay sida la yiri oo dadkii joogay oo korjoogatada anigu ma joogin hadii loo soo kala bixiyay gabadhii waxa la yiri inaadan emailka wax lagu diray aadan lahayn in aadan wax lacag gabadha gacanteeda ay ka soo gaarin in ninka arinta wada oo aad lacagta lagu shubay wax xiriir adiga isaga ay idin ka dhaxayn kitaabkii bay gacanta qaatay waxay tiri sug waxaan ogahay baan sheegayaa emailka ana leh lacag $1 waa ii soo didho way isiis ninka saddex hooyo wuxuu yiri habaryarta $7,000 baa laga rabaa waxaan barbaan ka bixinaya waayahay shariicada ilaahigay ma waxa dhici karta qof miskiina oo magaalada Garowe laga wada og yahay oo intaas soo hay'ada kaalo muxuu ahaay ay igala qayb qaatay wiilka dhibaatadiisa oo midda la yiraahdo muxuu ahaay kulmiye igala qayb qaatay oo wasaaradda haweenku igala qayb qaatay oo shacabka Garowe degan oo dhan ay waxay urursheen miyaa waxa iga suurowda intaan $1 dad aan lacagan ka ururshay siin inaan Mareykan ugu diro wax suuroobi kara oo aqliga gari kara oo lagu hadli karo ma tahay way isiisay beetin waayahay sidii buu xukunka ugu soo saaray kuna dhaari racfaan baan qaatay maxkamadda saraan u qaatay maxkamadda saraan racfaankii hadaan geystay waxa iyadoo aan kiiskii la garsoore lagu qorin maxkamadiina aan la furin wax dhageysayna aan loo sameyn baa gudoomiyihii maxkamadda sare wuxuu yiri gabadha guriga waan u fasaxayaa hadaa tagtidna waan ku xirayaa gabadha gurigeeda hadaa ka tagtid ogoon waad xiran tahay waxaan maxaan ku xirnaa makiiskayga dhugatay ma awal baa xogogaal noo ahayd gudoomiye maxaan ku xirnaa aan xirnaado ana cagahayga ku tagaya laakiin sharciga aad igu xidhay itus kiiski ma aadan qaadin racfaankii meeshii la dhigay buu wali yaala garsoorihii muxuu ahaay qaadi laha kiiska laguma qorin lama taaban dhageysi looma sameyn ma shariicada ilaahay baa waxay banaysay kiiska halka yaala oo duuduuban oo aadan xogtiisa hayn awalna waa isagoo maxkamadda darajada racfaanka yaala uu yiri gabadha waan u fasaxaya oo isku dayga inta leegu sameeyay waxaan hadda taaso xaq maaha maxkamadii wuxuu yiri waad xirantay waxaan ku xirnay sharcigan ku xirnaysi xabo adigu la laabtay kaaliyihii buu tagay wuxuu yiri warqad gabadhan ma haysaa ee aan kuugu dhibay ma iguma aadan dhiibin buu yiri warqad waayahay buu yiri maanta waan ku dambi dhaafaynaa laakiin bari hadda gabadha booskeeda iyo afaarihiisa aad gashid waa ku xiraynaa maxkamadda dhexdeedaan istaagay waan ooyay waan qayliyay ummadii oo dhan baa isugu kaytimi waaway cadaaladii baan idhi ma sidaas shariicada ilaahay waxba la iiga ma qaban kiiskii sidii buu wuxuu u sameeyay markaan qayliyay oo hadlay mindhaayay muxuu ahaayay meelaha xogaha tagin ama xaquulisaanka u tagin ama meelaha tagin buu yiri maantii dambe buu looyaradayda u yeeray wuxuu yiri kiiskii niman baan ku qoray garsooriyada saasaan lagu galaayay kiiskii waa la galay maalinkii maantadan ku afar ahayd baa kiiskii adigu la gabagabeeyo la dhageystay hadii la dhageystay gabadhii waxay qiratay inay email-ka leedahay waxay qiratay in aniga ninkii iyadu ay iskaaya bartay oo isu kaaya keentay waxay qiratay $1 oo lacag inaan u diray waxay qiratay 3,500 inay tiri waan ka bixinaya inta markay qiratay maxkamadda ka qiratay aniguna aan cadaymahaygii oo dhan aan la imi ma darajada koowaad codkii ninku dhigay aan la imi oo la dhageysiyay maxkamadda sare baa waxa la sameeyay darraati ka horeysay bahayd darraad buu xukunkii maqan shalay baa gabadha xukunkii loo soo saaray ano aan joogin oo la ii yeerin oo la ogeysiin baa la yiri iyadii baa xukunkii u soo baxay iyadina waxay sameysay hore xukun ka qaatay boqcadii bay waxay ugu dhaqaaqday inay dad geysato tirada waan gadanay waxaan codsanaya oo muxuu ahaayay maamulka Puntland ka codsanaya ilaa heer madaxweyne ilaa wasiiro ilaa wasaaradda cadaaladda xuquuqul insaanka arrimaha bulshada wasaaradda haweenka oo xuquuqda caruurta iyo dumarka u dooda waxaan wixii islaam oo wax garanaya oo shariicada maxamadiya wax ka garanaya waxaan cabasho ugu ahay arintayda in wax laga qabto kutumasha la igu sameeyay hanjabaad iyo afduub baa la igu sameeyay gabadhii waxa weeye dulmiga inta leego burcad badeednimada inta leego sameysay ayaa dadkii la rabay inay aniga maanta wixii qabtaan oo ilmaha 5 sano jira oo indhaha la gacanta haya xuquuqdiisa afka ku shubatay oo dulmiga ku cuntay oo dhibka inta leegi geysatay baa waxa iyadii garab la siiyay oo iyadii la galbinaya oo madaxdii muxuu ahaay maxkamadda iyadii galbinaysa oo xuquuqul muxuu ahaay xeer ilaalihi iyadii ilaalinaya ilaalinaya askar oo wada oo gurigiisa ku haya waxaan codsanaya xoog iyo awood inta leeg baa la ii sheegtay
waxaan islaamka ka codsanaya oo xukuumadda Puntland Siciid Cabdullaahi Dani intuu ugu sareeyo ka codsanaya arintayda in wax laga qabto oo bogcada ku taal halka oo ku taal alwaaxa iridiisa waxaan shacabka Garowe iyo muxuu ahaayay dulaaleyda u sheegaya inaan cid gadan kala jirin inay dhaciyo dhibaato arintaydu igaga maqan tahay inay maxkamadaha ka rikaataysan tahay waxa dhaqancina oo aan helana aysan jirin wixii lagu gataa inay boob iyo dhac tahay waxaan codsanaya taabato islaamihi inaysan jirin ilaa arintayda meel la ii saaro oo aan cadaalad helo waxaan doonayaa cadaalad ilaahay inta laga baqo waxaan ka doonayaa dawladda Puntland oo u dhaaratay inay dadka masaakiinta kitaabka u madhay inay wax u qabato waxaan ka doonayaa cadaalad islaamka ilaahigay kitaabka ilaahigay baan ku codtay shareecada ilaahay baan ku codtay wixii islaam oo wax garanayo oo Puntland ku nool dal iyo dibad ba cabashadayda rabaa in la ii gaarsiiyo ilaa heer madaxweyne oo arinta wax la iga qabto aniga oo la igu liidaayo oo la ileeyahay dadka muxuu awal ahaa dadka laga tirada badan yahay oo sideedaba aan xuquuqdooda aad loogu degdegin oo xuquuq la siin aniga oo awalba ahaa haddana dhibaatada inta leeg la igu sameeyay waxaan codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad in arintayda wax laga qabto oo si degdeg wax la iiga qabto oo dhibaatada ay haysata wax la iiga qabto hadii shareecad islaam iyo maamul Puntland oo cadaalad ka dhisan yahay idaanu shariga waa waxa weeye hantida anigu ma haysto iyada iska leh laakiin waxaan u haystaa curaar inta aan ku kala baxayno way tagaysaa wax kale wadanka ka yaala ma jiraanin inay tagto bay rabtaa oo inta waxeeda loo gado meelaha gaari askar inta lagu qaado airportka laga dhoofiyo awooda inta leegna anigu ma haysto awooda inta leeg waxa siisay gabadha anigu aan habaryarta u ahay oo hooyadeed ahay awooda inta leeg aniga qabiiliga gama ay helin waxa igaga heshay diyaasbaranimada intaas igaga heshay si kale igaga heshay ma jiro waa la kaxaynaya marka anna waxaan codsanayaa inta kiiskayga cadaalad laga gaarayo oo kiiskayga cadaalad laga gaarayo oo xuquuqul insaanku soo galaayo oo wasaaradda cadaaladdu soo galayso oo arrimaha wixii islaam oo kitaabka ilaahigay u dhaartay oo dawladda Puntland cadaaladeeda u dhaartay intay arintayda galayaan inaan la iga dirin baan rabaa ee la ii qabto wasaaradaha iyo muxuu ahayd qaybta amniga in la ii qabto baan rabaa qofta oo la ii cesho oo ayaan iga bixin anigu awoodaan ku ceshada malihi waa la ii caga jugleeyay waa la ii dhaartay waa la ii hanjabay gurigayga ma seexdo badanaaba habeen walba waa la weeraraa waa la ii dhaartaa waxa way dad ilaahay cadaaladiisa doona ilaahay cadaaladiisa doona ya cadaalad Allah